سراكيشا سرسر إحس بالحاكم ككلمية قبل كان أوضل ومانتا ورباهين تبورا مقلاها اللي أيا وحاي إذا كالدوان كالدفاعين وسيركا وساردها قنعسيقا ورشدها يدا الحيس كسومالي لان محمود حسن سعد أرين تاني أيا إيمان إسا كدب مركيميد كميدا حل دبانا دا قلاها ديقان كبورا ما ووسيركا كو إذا يي إن أشرد عوديو كوضو مغالا دبورا مي عاصمة دا قبل كاني أوضل سراكيش هني حسب الحاكم ككل مية إيه قبل كاني أوضل أيا وحاي وسيركا كرالي قليين هذا الكاد دي القابقة إحل دبانكا كسو يري يغو أمور تاسي تفاصيل ديرا هذا كبحنا يا وحاي يلاهدين يغو عبد القاد فار حسن بلال كانت السن قد يفلنت حسب ككل مية وحال كان aan cod dheer iyo cod gaaban boo sheegayaa in wasiir saajin yahay wasiirka ugu kabaasidka weyn ee gobolka awdal walaa la garanayaa kabaasidkiisa wuxuu qabtay gudaha Soomaaliland muse saajin waxaan halkan aan raaligelin ka siinayaa hadal deeqaafo weyn oo xalay baraha bulshada aan ku arkay ayaa ka raaligelinaya wasiirku dibo wasiir ballaaran oo kasoo jeeda beel ballaaran oo magaraasa Soomaaliland oo dhan magaraasa kasoo ahayd madaxweyne madaxweyne ku xigeen waa beeshii iska lahayd Soomaaliland buu kasoo jeeda wasiir loo boqo in uu wadanka khalkhal gelinayo maah marka waxaa leeyahay dadkaasi dib ay u istaagaan xaal baanu ka bixinay wasiirkeena isay walaalayba sheegeen horta wasiir ballaaran weeyey in la fadhaxdeena ma geeyo runtii waxa weeyaan way ka hadleen waana ku raacsanahay waxaan leenahay ha laga ilaaliyo xukuumadda iyo wasiiradeenna wixii aanan sax ku ahayn ee khalada in laga ilaaliyo aad iyo aad ayaan u soo jeedinaynaa waxaan marka halkan uga baaqaynaa waxa weeyaan dhalinyarada garab hooraysa xisbiga afka xisbiga ku hadlaysa annagana soo maran xil dibaankan ka hadlay Axmed Cabdoosh horta waa warnini nadeerkayo waxaan u malaynayaa beryaanba makaayilka ceeb baa ku dhacday oo xildhibaan Cabdoosh inaan isku jawaabno ma noqonaysee laakiin walaalkay waxaan leeyahay waa xildhibaan mas-uula khalad buuna galay wasiirka walaalkiina shirkan uu ku jiray anigu waa ka maqnaa laakiin waxa ay dan bulshada loo qabanayay dan beesha danahayga gaarkay ka hadli kar xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wasiirkuna inuu dawladda ku soo jiido oo wax ka dhaadhiciyaan xaq buu u leeyahay oo arrimo khuseeya isaga beesha makaayil lagu khusaysaa inay dan gaar ka shirto dan gudiyo dan gaaraba way iska leeyihiin haddii aan anagu ka maqnayna waanu ku taageeray hadduu walaalkay ka maqnaana ma aha dee inuu halka ka cadhoodeen waxaan odhan leh arrinkaasi khalad baad ku gashay walaalkay yar waa ka raali gelinaynaa wasiirka muxuu ahay wasiir saajin horta wadani iyo kulmiye waa laba xisbi oo xisbi qaran oo kala gaara wadna nasiib darre inuu isagu kala garan waayo inuu xisbiga kulmiye ka tirsan yahay oo shaad dowladeed huwa yahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiga kulmiye iyo inuu wadan yahay horta uu kala garan waayo taasi waa taanu ku cambaaraynayno agaasimaha biyaha tallaabadaana waxaa sharciga si sharci ah waafaqsan uga qaadi doona oonu baaq u dirayna oo khusaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha wadankii xalay wuxuu shir la galay xogayaha gaarka ee ciro iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga wadani marka madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa oo cadeynaynaa inay waa inay noo kala qalaan ma wadani iyo kulmiye ma isku dhex milmeen ma waxba isku dhex yaacay inuu noo kala saaro ay xukuumaddu arrintaa talaabo ka qaadaano madaxweynaha ugu baaqaynaa isagoo ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland taageerada labada dowladood ee Taiwan iyo jamhuuriyadda Soomaaliland iskaashiga iyo xiriirka iyo safiirka loo magacaabay aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad bay u taageersan tahay xiriirka hadday gobollada tahay iyo hadday dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland tahayba aad iyo aad baan u taageeraynaa annagu ka xisbi ahaan mas-uuliyiintiina boqolkiiba boqol waan soo dhawaynaynaa gobolka awdal si gaara waa gobol baaxad weyn xisbiga kulmiye gobolka waa runtii waa gobol uu ku leeyahay awood aad u ballaaran
لكن واحد مودا بريان دمبي إن حسب كي وش كقرب شقينا يو إن هكذا نرتو قارين إن حكومة دا واحد شيء واحد بيجي كل مية إن وسيرة الحكومة دنا واحد مثلاً و إن واحد بيجي كل مية إن وسيرة كأنا عسكر يقول شدها ونن أدو بلارم ونن دي أنا أقول إنه قبيل كذي إن شركة وقبتنا وها شر وبلشة ديسة دي وبلشة ديسة وكل دي قلني إن عقب صدام إن أي نقدان إن كويس كفرن ومارك لكن شر إن تاكل بدن إنه وها إن ما هذا حصل معه وأوصل كلين أدوين أو أدمودو إن ميسان كيسعلوسي قلنا كموسى إن مدحونا كلين وحوجان وقل ميسان له وهذا كاسو حنقصينا نعم مدحونا أيوه حال ما قصينا نحكي ذي تبيع على ميجستار بورما